حجيه عدالة حسب معارضة كودن يونس أحمد يونس أو ورفدين دا لها لي أياس وحا أوسوين وعنباري أو وحلق حمادة أو كتل ما ميحوكون لبصنا يلابا بلودا أو أي محكمة دا قبل كامرو دي تشيح أي كوريدي قدوميكو حجيه كي قبل كامرو دي تشيح أي حسب كودني وحانو حكم كاسي أو كتل ما ميت سياسة ديسان أو حكومة دو أي دبدا أي كريحيسي حجيه أي مدحوين بيحي وحا أوكويدي إنان أوفكرين هبغراني مبالسي أو أوفكرايو dam deegan oo siyaasiinta ay isku deeganka yiin ee ku jira xisbiyada mucaaradka uu cadaadis xoogan uu saarayo wuxuuna xukuumadda ugu baaqay in masuulkaasi xidhan sida ugu dhaqsaha badan ay xurriyadiisi ay ugu soo celiso waxaan waad yaad ugu xunnaa xukun ka soo baxay shalay tole maxkamadda gobolka Maroodi Jeex xukunkaas oo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood ee gudoomiye ku xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ahna ku simaha gudoomiyaha Weli Cabdi Jaamac kaaso aanu arkayna xukun siyaasi ah xukunkaas xukun siyaasi ah xukunka aad iyo aad baa qaxunahay waxaan u aragnaa xukunay dawladda Soomaaliland gaar ahaan madaxtooyada dibadda ka riixayso xukunka dawladda ayaa dibana ka ah dawladda gaar ahaan madaxtooyada ayaa dibadda ka riixaysa waxaan la yaabannahay in Muuse Biixiyo 7 sanood madaxweynayaasha afi aadimba ku dhibay inu maanta kelmad qof ilaahdo ka cabanayo marka madaxweynaheena wuxuu weeyay madaxweyne loo kala oo doonaya dadka deegaankiisu ee xisbiyada kale ku jira inuu dhibaato u geysto oo xiro u hadido marka madaxweynuhu xalayna dadku deegaan walba joogan waa wuxuu fikirkooda deegaan walba ay joogan waa wuxuu xisbiyadana waa xisbiya qaran marka waxaan u aragnaa wali in madaxtooyadu ay dhibana ka tahay xukunka ka soo baxay maxkamadda waxaan u aragnaa inuu bag madow ku yahay xuquuqda insaanka waxaan u aragnaa inuu ceeb ku yahay dawladnimada Soomaaliland siyaasiinta la xiro libin iyo wanaag iyo wadajir lagu ma helo siyaasiinta hadii la xiro dawladaha siyaasiinta xiraa way fashilmaan oo way haqaasaan way haraan marka aad iyo aad baa ugu xunnahay waxaan ugu baaqaynaa in dawladdu xukunka lagu xukumay in xurriyadiisu soo celiso muwaadinka masuulka gudoomiyaha xuyeenkii ahna gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha ee gobolka Maroodi Jeex waa masuul xisbi waxaan u arkaynaa dadka ku cabanaya ee arrimuhu ka hadlay qof walba muwaadin xaq u leeyahay inuu raygiisa dhiibto isaguna muwaadiniintii xaq dheer buu sii leeyahay waa mas'uul xisbi waa mucaarad mucaaradda waxaa loo sameeyay inay dawladda toosiso inuu wixii khaldan la sheego marka aan ugu baaqayna hay'adaha garsoorka xukunka uu gaari doonana inay cadaaladda xukumaan garsoorka waxaanu haynaa sharaf waxaanu haynaa ixtiraam laakiin waxaad moodaa kiisaska dawladdu dhibana ka tahay in garsoorku ay xukunkaas ka soo baxay oo inta badan cadaalad ku dhicin marka waxaanu leenahay weli xukun aan xaq ahayn baa ku dhacay waxaanu arkaynaa xukunkaas xukun baadila waxaanu arkaynaa xukun siyaasiya waxaanu arkaynaa xukun lagu caburinayo xurriyadii raydhiibashada waxaanu arkaynaa xurriyadii mucaaradnimada lagu caburinayo waxaanu arkaynaa inuu madaxweyne meel hoose ka fikiriyo niyad Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu ku soo dogo isdiiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبه أديكو استعمالي أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعقو ودري كرتا كنا معمولي كرتا إن كبدان دوركم أديك إمبسا يدالك كينيا ياد سيقنا لعقو وحا ولي كرتا حد كستا أديكو الله سعون كرار نمان نرغدا غيدا هذا مالي ديد إي ذهب إيا بانكي غاق أديكي دا الصمتل أيا ديكا لكيه ليسا أبك الذهب بلاس أديكو نمان بحرموين كاكو هادالك أديك مراد إيا إنترنت كوكا قدح شبان كرا حد كستا إيا حل كستا با ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا إيا حافظات فضل مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كالذهب بلاس